shir lagu falanqeynayo arrimaha dhaqaalaha iyo maalgelinta ayaa ka furmay dalka Djibouti. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan laanta maalgelinta magaceeda loo soo gaabiyo IFC oo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda ee dalka Djibouti ayaa lagaga hadlay sidii hay'adaha maaliyadeed ee bangiyadu ay ka mid yihiin ee ka jira dalka Djibouti ay u sameyn lahaayeen maalgelin iyo koboc dhinaca dhaqaalaha. Waxaana ka qayb galay shirkaasi madax kala duwan oo ka socotay hay'adaha kala duwan ee qaramada midoobay, madaxda banaanka iyo mas-uuliyiin ka san dawladda Djibouti. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Elias Muuse Diwale oo isaga shirkaasi furay ayaa sheegay in shirkani muhiimad weyn u leeyahay dalka Djibouti. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dawlad ahaan fududeynayaan wixii iyaga dhankooda ku xidhan ee la xidhiidha arrimaha maalgelinta iyo dhaqaalaha. Gabagabadii shirkaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda Elias Muuse Diwale ayaa faahfaahin dheeraad oo shirkaasi ku saabsan siiyay warbaahinta. Maanta ay noo suurto gashay inaan markii ugu horreysay aan qabanno in fadhi aan kan oo kala wali kama qabsoomin Djibouti adduunka meelo badan way ka soo qabtaan hawlaha way yeelan waxa noo suurta gashay maanta hadaba inaan halkani aan ku qaban karno oo shirkadihii gaarka loo lahaa ee Djibouti loo bandhigo waxqabadkeega iyo habka ay ula dhaqanto in maalgeliyeyaasha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay in awal waxay ahayd in hay'ad wax 5 milyan oo dollar ka hor ka sareysa ma ogiye wax ku hooseysa ma maalgelin jirin baa hadda xarkahaasna waan ka furfurnay maanta lacag badan baa in maartay in la maalgelin karaya ay bixin kartaa dadka raba inay ay mashruucyada wata inay xilligaas ay fahmaan habka ay hay'adana ay u shaqeyso dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan fahamka habka hay'adaha dibaduhu ay u shaqeeyaan xilligaas fahamka baan rabnaa in aan xoojino onu fasaxno onu maartay in hirgelin karno shirkadaha amba shaqsiyaasha reer Djibouti ee daneenaya inay wax ka qabtaan maxaan hadaba u daneenaynaa inay hay'ad caankan oo kala ah oo adduunka ka shaqo gasha hawl gasha inay Djibouti ay shirkadaheegii la shirto madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti hadaba mudane Ismaaciil Cumar Geelle xilliga aad yoolka oo shicibka reer Djibouti uu ku hoggaaminayo ee Djibouti 2015-ka aan oranayno waxa uu ahaa in rukun uu ahaa rukunada ugu waaweyn horumarinta shirkadaha gaarka loo leeyahay ilaa iyo maalinka maanta aan Djibouti horumarkeena ka sheekeynayno waa horumar ay shirkadihii iyo hay'adihii dowliga ahaa ay jiidaysay weyn waa loo baahan yahay oo kaabooyinka dhaqaale waxa jiidi kara un shirkado dowladu ay leeyihiin amba maratay in hay'ada dowliga unba maalgelinta inta la eegsamayn karta maadaama aan kaabooyinkii dhaqaale intoodii ugu badnayd aan suurto gelin karnay ilaahay in daradii waxa maanta noo hadaba furan inaan dhisno shirkado gaar loo leeyahay oo adag ay ka dhismaan shaqo abuur sameeya deed keeni kara isbeddelkani dhaqaale ee aan danaynayno wataata aan isku dayno dawladdu waxay ay iyadu hawsheedu ay noqonaysaa inay waanakan isku xidhnay intii lacagta bixinaysay iyo intii mashruucyada wadatay dawladdu xilligaas iyadu waxa weeyaan inay hawsha u fududeyn karto inta in ka badan anigii kulahaa xirfadaha dad dhalinyarta reer Djibouti ee xirfadaasi ma la leeyahay annaka xirfadaasi dadkii reer Djibouti siinayna taaban malgelinayna anagu mashruucyo qaarkood bay u baahan yihiin inay hirgeliyaan sida dalxiiska kale dariiqii u baahan yihiin kooranina meel lagay u baahin dawladda ayay u taalaa inay arrimahaasi ay u sii fudaydiso ay u sii dhaweyso xilligaasi dawladdu waxay iyadu ay yeelaysaa un madam aan ka mid nahay dawladaha in saamiga kule in hay'adaha sida tan iyo kale inay buuxiso wixii baahiya ay jirta ee hay'adahaasi ay kaga hawlgeli lahaayeen Djibouti annagu waa kalkaliyaal soo dhaweeyaal iyo dadkayagiina inaan u diyaarino inay la macaamilaan hay'adaha waaweyn ee aan ka soo kala ayaan rajaynaynaa Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go'lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سو قدلانايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا إيو قوبت هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121